malinkoa maskaxdi duunido malaasan mowjadaheeda maskaxdi duunido malaasan mowjadaheeda kala mirtay ee macnaysay markii qarsoona kala mirtay ee macnaysay markii qarsoona waa misbaaxi kaahisu manka umahine mugdigi kamayday waa misbaaxi kaahisu manka umahine mugdigi kamayday بسم الله الرحمن الرحيم ومعلن مصطفى محمد احمد iyo barnaamijkii kabaro tv ga qaranka iyo radio hargeysa waxaan sii wadi doonaa casharkeenii chemistry ga waxaan soo mareynay oo macallinkii iga horeeyay macallin abdirahmaan waxa uu soo dhigay uu soo bilaabay shaqada la yiraahdo intelligence ka waxa uu idin soo dhigay 4-10 waxa uu soo bilaabay reactions ka exothermic iyo endothermic reactions ka waxa uu idin soo dhigay wax la yiraahdo intelbiga waxa uu idin soo qeexay intelbi change ka sida intelbi change of combustion iyo intelbi change of reaction iyo intelbi change of formation iyo intelbi change of neutralization waxa uu idin soo dhigay allahumma salli ala muhammad calculations ka ay leeyihiin intelbi change ka afarta ah waa gubashadii waa neutralization ki waa formation ki iyo reaction ki waxaan maanta bilaabi doonaa xisadeenii allahumma salli ala muhammad shanaad baynu bilaabi doonaa oo ku saabsanaan doonta iyaduna waxa la yiraahdo hesis low hesis low wuxuu inoo sheegayaa waxa uu hore macallinku idin ku soo dhigay calculations aad soo isticmaalayseen waxa lagu siinayay tijaabaa la sameynayay tijaabada marka la sameeyo waxaa ka soo baxaysay allahumma salli ala muhammad natiija kaaga soo baxaysay adigoo isticmaalaya natiijada kaaga soo baxday tijaabada ayaa waxaynu isticmaalaynay allahumma salli ala muhammad q equals mc delta t waxaynu qaadaynay saddex tallaabo tallaabada ugu horeysa waxaynu soo qaadnay q equals mc delta t haddana waxaynu raadinaynaa waxa la yidhaahdo number of moduska oo laba qaacido oo kala duwan aynu soo isticmaalaynay macnaha aynu soo isticmaalaynay haddii mass lagu siiyana aynu isticmaalaynay maaska oo loo qaybiyo waxa loo yaqaano molar maaska haddii lagu siiyo solution haduu wuxuu yahayna tusaale ahaan neutralizationkii oo kale aynu isticmaalaynay concentrationka oo lagu dhufto waxa loo yaqaano foliumka waxaanu calculationkaas waxa uu ahaa calculation ku salaysan allahumma salli ala muhammad a result from an experiment waxaana la soo qaaday saddex tallaabo tallaabada ugu horeysa waxay ahayd taal raadinayo qda haddana waxaanu raadinaynay n tallaabada ugu dambaysa waxaaynu raadinaynay intelbi change-ka oo lagu heli lahaa lagu helayay q divided by n waxaynu maanta inagu bilaabi doonaa waxaa la yidhaahdo hesis low-ga markaa intaynaan gelin calculations-ka waxaynu sheegi doonaa hesis low-gu muxuu inoo sheegayaa hesis low-gu wuxuu inoo sheegayaa waxau inaga caawin doonaa waxaa jira reactiono reactionada aad soo dhigateen waxaad soo dhigateen gubasho gubashaad soo dhigateen oo macallinkii hore idin soo dhigay macallin cabdiraxmaan gubashadu waxay leedahay nidaam tijaabo oo lagu soo saari karo walax walba lagu soo saari karo intelbi change-ka marka ay falgasho waxaad soo dhigateen neutralization-ku isaguna waxa uu lahaa nidaam tijaabo oo lagu soo saari karo waxa loo yaqaano intelbi change-kiisa lagu soo saari karo waxaa jira reactions badan oo la yidhaahdo formation reactions-ku waxa weeye waa marka la sameeyo hal mowl oo isku dhisa marka la sameeyo ee laga sameeyo curiyayaal ay curiyayaal falgalaan understandable conditions for example haddii la doonayo in la sameeyo carbon dioxide marka ay carbon iyo falgalaan oxygen ee ay sameeyaan waxa la yidhahda carbon dioxide reactionkaasa waxaa loo yaqaanaa waa formation reaction waayo waxaa inoo samaysmay hal mowl oo isku dhisa ayaa inoo samaysmay waxa uu ka samaysmay curiyayaal baa falgalay waxaa falgalay curiyayaal oo inoo sameeyay hal mowl oo isku dhisa carbon dioxide-ka la dalka aad ugu fiirso waxaa la yidhahda carbon dioxide-ka
waxaa laga sameyn karaa reactionna kale oo aan ahayn mid ay curayaal isqabsanayaan. For example, calcium carbonate waa limestone haddii la kala jabiyo oo lagu sameeyo decomposition. Waxaa inoo soo baxay waxaa la yidhahdo calcium oxide iyo waxaa la yidhahdo carbon dioxide. Waxaa inoo soo baxay carbon dioxide baa inoo soo baxay in that chemical reaction. Laakiin carbon dioxide inoo soo baxay walow uu qiyaastiina yahay hal mool oo isku dhisa, laakiin reactionka uu ka soo baxay ma aha mid ay curayaal falgelayaan oo ay soo saarayaan carbon dioxide-ka, ee waa a different chemical reaction. Waxaa la yidhahda formation reactionsku waa reactionska marka ay falgalaan curayaal ay falgalaan ee ay noo sameeyaan iskudhis. Iskudhiskaana qiyaasta ay noo samaysantay ay tahay hal mool ayaa waxaa loo yaqaanaa interchange of formation ama formation reaction baa la yidhahdaa. Waxaa ka mid a haddii carbon loo geeyo hydrogen, haddii loo geeyo waxaynu isu geynay carbon iyo hydrogen, waxaa inoo soo baxay misayn baa inoo soo baxay. Waxaynu isu geynay hal mool oo carbona ayaa waxaynu u geynay laba mool oo hydrogen molecules-a, waxaa inoo soo baxay misayn baa inoo soo baxday. Reactionkaasi isaguna at the same time wuxuu noqonayaa reaction formation ah. Waxaa falgalay curayaal, curayaal la yidhahda carbon iyo curayaal la yidhahda hydrogen baa falgalay. Waxay inoo sameeyeen iskudhis la yidhahdo misayn oo qiyaastiisuna ay tahay hal mool. Waxay inoo samaysmay hal mool oo misayn ah. Waxaa ka mid a haddii ay falgalaan carbon laba mool oo carbon is hadday falgalaan oo ay la falgalaan oxygen molecules, three moles of oxygen molecules, oo ay la falgalaan allahumma salli ala muhammad three moles of hydrogen, three moles of hydrogen, oo ay la falgalaan hal mool oo oxygen ah, waxaa meesha inoo yaalla curayaal baa inoo yaalla. Curayaal la yidhahda carbon baa inoo yaalla, waxaa inoo yaalla curayaal la yidhahdo hydrogen, waxaa inoo yaalla oxygen. Waa ay falgaleen oo waxaa inoo sameeyeen hal mool oo isanoola. Isanoosha waxay noqonaysaa iyadu waa isku dhis. Waxaa inoo samaysmay isanool oo isku dhisa, qiyaasta inoo samaysantay waxa ay noqonaysaa hal mool baa inoo samaysmay. Waxaa falgalayna waa curayayaal. Reactionka noocaasi waxaa loo yaqaanaa formation. Formation reactionsku waa reactionska ay curayaal falgalayaan intay doonaan ha ahaadaan xaddi ahaan ee ay soo saarayaan iskudhis hal mool ah ayaa waxaa loo yaqaanaa formation reactions baa la yidhahdaa. Haddaynu soo aragnay in reactionska gubashadu ay leeyihiin nidaam tijaabo oo lagu soo saari karo interchange-kooda, neutralization-ku aynu soo aragnay sidoo kale inuu leeyahay nidaam tijaabo oo la isticmaali karo si loo soo saaro interchange-kooda, waxaynu eegi doonaa formation reactions-ka. Formation reactions-ku waxay u badan yihiin they are mainly theoretical. Waa siday u badan yihiin. Saddexda reaction halka inoogu yaalla, reactionka ugu horreeya inoo samaynayo carbon dioxide-ku waa reaction formation ah, waana reaction practical ah oo haddii allahumma salli ala muhammad isu geeyo carbon iyo oxygen, de waxaa inoo soo baxaya carbon dioxide baa inoo soo baxaya. Laakiin labada reaction ee kale waa formation reactions that are not practical, inta la isu geeyo carbon iyo hydrogen waxa weeyaan misayn inoo soo bixi mayso. Misayn waxa weeye waa natural gas, waa no sea gas baa la yidhahdaa ama natural gas baa la yidhahdaa ama misayn baa la yidhahdaa. Waa gaasta cooking systemska iyo waa gaasta ruushku adduunyada ka iibiyo. Haddii allahumma salli ala muhammad laga samaynayo carbon iyo hydrogen oo reactionkan uu yahay mid practicala, de waxa weyaan qaalimay ahaateen qadar gaas iyo allahumma salli ala muhammad iyo rashiya iyo wadamadaas unbayinka ay ku koobantahay. Halkana waxaa inoo yaalla reaction inoo samaynaya isanool. Isanoosha marka la samaynayo waxaad ku soo dhigateen organic chemistry-ga, waxaa isanool lagu sameeyaa laba hab midkood baa lagu sameeyaa, ama waxaa la isu geeyaa allahumma salli ala muhammad alkiniska ayaa waxaa loo geeyaa biyo, waxaa inoo soo baxa alcoholis baa inoo soo baxa, waa isanoosha ka mid tahay. Ama waxaa lagu sameeyaa fermentation of glucose ama starch. Starch baa waxaa lagu sameeyaa hydrolysis, waa la biyeeyaa, waxaa inoo soo baxa glucose baa inoo soo baxaysa. Glucose baa deetana waxaa lagu sameeyaa fermentation, markaasaa alcohol ay isanooshu inoo soo baxaysaa. Laakiin lagama samayn karo. Haddaad tiraa waxaan samaynayaa isanool anigoo isticmaalaya carbon oo dhuxula, carbonshu waa dhuxula, ayaa waxaan u geynayaa hydrogen oo waxaan u geynayaa oxygen, deetana waxaan helayaa isanool, suuragal maaha. Marka waxaynu arkanaa reactionska formation-ka ahi inay leeyihiin some reactions that are practical and mainly they are theoretical, inay theory u yihiin reactionno theoretical. Reactionska hadaba formation-ka ah ee theoretical reactionska ah ee aan lahayn nidaam tijaabo oo lagu soo saari karo interchange-kooda ayaa waxaynu isticmaali doonaa waxaa loo yaqaano Hess-Sloe si aynu u raadino interchange-kooda wuxuu yahay. Hess-Sloe wuxuu inoo sheegayaa
that the enthalpy change for a chemical reaction in enthalpy change ka reaction leeyahay is the same in isku mid yahay whatever route is taken wada kasto oo la maro iyadoo laga dhaqaaqayo from reactants oo la tagayo to the products bishart provided that initial and final conditions are the same. Hasis loogu wuxuu ino sheegayaa waxa la yiraahdo enthalpy change-ku inuu ka madax bannaan yahay wadada uu reaction ku marayo waxaa jira baleegada waxaan ka dhaqaaqayaa for example reactions waxaa jira aynu ka dhaqaaqayno falgalayaasha oo aynu ku gaarayno maxsuulka inagoo marayna different routes inagoo marayna tusaale ahaan baleegada diagram baynu ku muujinaynaa hesislow waxaynu haysanaa halkaasi waxaynu ku haysanaa halkaasi allahumma salli ala maxamed falgalayaal baynu ku haysanaa halkaasina waxaynu ku haysanaa maxsuulkii halkaa waxaa inoo yaalla reactants baa inoo yaalla halkaasina waxaa inoo yaalla allahumma salli ala maxamed products halkaa waxaan ku haysanaa falgalayaal halkaasina waxaan ku haystaa maxsuul product okay waxaan doonayaa inaan ka dhaqaaqo falgalayaasha waxaan doonayaa inaan ka dhaqaaqo falgalayaashayda waxaan doonayaa inaan tago maxsuulka waxaan mari karaa wadooyin kala duwan baan mari karaa wadooyin kala duwan waxaan ka dhaqaaqay falgalayaashaydii dabadeetna waxaan tagay meel kale oo aan ahayn maxsuulkii aan u socday waxaa dhacay reaction baa dhacay reactionkaas waxa uu yeelanayaa enthalpy change aynu u bixinayno wixii ii soo baxay markii uu dhacay reactionka koowaad ayaa haddana inta ay sii falgaleen baa waxaa inoo soo saareen maxsuul kale ayay inoo soo saareen oo aan ahayn laakiin kii anigu aan u socday kaasina reaction baa dhacay enthalpy change-kiisa waxaan u bixinayaa b baan u bixinayaa maxsuulka halkaa inooga soo baxay ayaa inta ay falgaleen baa waxa ay soo saareen oo igeeyeen maxsuulkii aan doonayay inaan soo saaro reactionka dambena enthalpy change-kiisa waxaanu bixinayaa c waxaynu ka dhaqaaqaynay falgalayaasha waxaynu tagaynay maxsuulkaasaan tagayay waxaan soo maray waddo hal waddo oo ka kooban saddex reaction baan soo maray saddexdaa reaction mid enthalpy change-kiisa waa a midna waa b midna waa c intaasoo dhamin laakiin waxay noqonaysaa waa hal waddo oo aan kaga dhaqaaqay falgalayaashayda oo aan ku tagay maxaan ku raday maxsuulkii aan doonayay inaan tago intaas waxay noqonaysaa one route bay noqonaysaa laakiin waa route ka kooban saddex reaction oo kala duwan waddo kale oo waxaa jirta for example aan kaga dhaqaaqayo falgalayaashayda oo aan toos markiiba ugu tagayo meeshii aan doonayay ee targetkaygu ahaa waa maxsuulkii aan doonayay inaan soo saaro enthalpy change-keeda waxaynu u bixinaynaa d waxaynu haysanaa halkaasina waddaan haystaa waa waddadii labaad tani waxay noqonaysaa waddadii koowaad bay noqonaysaa route one tanna waxay noqonaysaa route two route one iyo route two waxay iga dhaqaajiyeen falgalayaashayda waxaana i geeyeen maxsuulka aan doonayay inaan gaadho laakiin waxay ku kala duwan yihiin waa laba waddo oo kala dheer mid waxa ay ka kooban tahay saddex falgal oo saddex enthalpy change leh midna waxa ay ka kooban tahay waa hal waddo example-ka haddaynu practical example haddaynu ka dhigno waxaan doonayaa inaan ka tago for example inaan halkan ka dhaqaaqo oo kale tusaale ahaan
hargeysa oo kala doonaya inaan ka dhaqaaqo waxaan doonayaa inaan tago berbero oo kala tusaale ahaan waxa laga yaabaa inaan maro wadooyin kala duwan inaan daarad uga dhaqaaqo from hargeysa oo aan berbero tago maaha waxaa dhici karta inaan ka dhaqaaqo hargeysa oo aan ilaa xeeb iyo waqooyi tago bulxaar area deetan aan bulxaar intaan ka dhaqaaqo aan toos berbera aan u tago labada jeer mar walba waxaan ka dhaqaaqay hargeysa waxaan ku socday berbera laakiin waxaan maray wadooyin kala duwan wado ka kooban inaan ka dhaqaaqay hargeysa aan tagay bulxaar deetan bulxaar intaan ka baxay aan tagay berbera iyo wado intaan hargeysa toos uga baxay aan tagay allahumma salli ala maxamed aan berbera tagay reactioniska ayaa waxay leeyihiin sidaa examplka practicalka ah ee aan hargeysa ilaa berbera ayaa reactionsku waxay leeyihiin anigoo haysta tusaale ahaan carbon waxaan haystaa carbon waxaan haystaa hydrogenis waxaan haystaa oxygenis baan haystaa waa falgalayaashaydii waxaan doonayaa inaan gaadho carbon dioxide iyo waxaan doonayaa inaan gaadho oo aan soo saaro biyo waxaan mari karaa laba waddo oo kala duwan baan mari karaa waa waddooyinka heesis lagu inoo sheegayo waxaan samayn karaa oxygen baa waxaa lagu gubaa carbonka iyo maxaa ku raaday oxygenta reaction keliyata oo waxa dhacaya la yiraahdo gubasho deetana waxa inoo soo baxaya carbonku markuu gubto ee uu la falgalo oxygentana waxa inoo soo baxaya carbon dioxide marka ay hydrogen to oxygen ku gubatana waxa inoo soo baxaya biyo inoo soo baxaya waxa dhacay hal reaction oo la yiraahdo gubasho maaha waxaan samayn karaa wado kale ayaan kaga dhaqaaqi karaa falgalayaashayda carbon iyo hydrogen iyo oxygen oo aan ku gaari karaa carbon dioxide iyo biyaha waxaan isu geynayaa marka hore carbonada iyo hydrogenada waxaan isu geeyay carbon iyo hydrogen waxa ay soo baxaysaa methane baa ay soo baxaysaa marka ay 2 moles of hydrogen molecules iyo 1 mole of carbon marka ay falgalaan waxa ay soo baxaysaa methane methane-ta ay soo baxday ayaa dabadeedta waxaan la falgalinayaa oxygen-ta waxa dhacaya reaction la yiraahdo gubasho haddii methane la gubo waa hydrocarbon iska yahay hydrocarbon isku marka la gubo waxa ay soo saaraan carbon dioxide iyo biyo marka ay gubashadu tahay mid complete waxaan haystaa waxaan ka dhaqaaqayay carbon iyo hydrogen iyo oxygen waxaan doonayaa inaan gaaro carbon dioxide iyo biyo waxaan maray laba waddo oo kala duwan waddo ka kooban hal reaction oo la yiraahdo gubasho carbon oo gubanaya iyo hydrogen oo gubanaysa oo inoo soo saaraya carbon dioxide iyo biyo iyo waddo dheer oo ka kooban laba reaction carbon iyo hydrogen falgalaya waa reactionka koobaad ee oo inoo soo saaraya methane iyo methane oo oxygen la falgalaysa oo inoo soo saaraysa allahumma salli ala maxamed carbon dioxide iyo biyo soo saaraysa heesis slowga markaynu ku soo dhawaano markaa casharkeena waxa uu heesis slowga inoo sheegayaa in talbi changeku inuu ka madax bannaan yahay waddada lagaga dhaqaaqo from reactants ee lagu tagayo to the products haddii laga dhaqaaqayo meel isku mid a falgalayaal isku mid a haddii laga dhaqaaqayo oo la doonayo in la gaadho maxsuul isku mid a in talbi changeku waxa uu noqonayaa ama waddo dheer soo mar ama waddo gaaban mar haddiiba laga dhaqaaqay from the same reactants oo la doonayo in la tago to the same products in talbi changeku waxa uu noqonayaa the same buu noqonayaa tusaaleyna haddaynu kusoo noqonno waxaa isku mid noqonaya waxaynu haysanaa laba waddo oo aan kaga dhaqaaqay falgalayaasha oo aan ku tegay maxsuulka waddadeeda koobaad waxaan u bixinayaa root one waddada koobaad ee ruutka root one waddada koobaad waxa ay ka kooban tahay waxaa dhacay saddex reaction midaan kaga dhaqaaqay falgalayaashayda oo aan soo saaray intermediate product haddana waan kasii dhaqaaqay anada intermediate product finally waxaa isoo baxay intermediate product halka ay yaalla ayaa intuu falgalayba waxaa inoo soo saaray maxsuulkii aan doonayay inaan gaadho saddex reaction buu ka kooban yahay oo mid waliba intalbi changekiisu mid uu a yahay midna uu b yahay midna c laba waddaynu maraynaa mar walba waxaynu ka dhaqaaqaynaa meel isku mid ah waxaan doonayaa inaan tago meel isku mid a from the same reactants baan ka dhaqaaqayaa waxaan doonayaa inaan tago the same products laakiin waddada aan maraya ayaa kala duwan waxaan ka dhaqaaqay meesha falgalayaasha igu qoran yihiin waxaan doonayaa meesha maxsuulka igu qoran yahay waxaan marayaa laba wadoo kala duwan waan ka dhaqaaqay falgalayaashaydii halkaasaan tegay wixiibaa sii falgalay halkaasaan tegay reaction kalaa dhacay markaasaan gaaray meeshii aan doonayay halkaa waxaa ii yaalla markaa hal waddo oo aan kaga dhaqaaqay reactionsku ha bateen laakiin waa hal waddo oo aan kaga dhaqaaqay falgalayaashayda oo aan ku gaaray maxsuulkii aan doonayay inaan gaadho intaas waxa ay noqonaysaa root one ruutka labaadna wuxuu noqonayaa waxaan ka dhaqaaqay falgalayaashaydii waxaan helay waddo toosa markiiba intaan falgeliyay falgalayaashiiba waxa ii soo baxay maxsuul baa ii soo baxay waxay noqonaysaa root two waxaan ka dhaqaaqay falgalayaasha maxsuulka laba waddoo kala duwanna waan maray ruutka labaadna ruutka labaad ee root two-ga ah in talbi changekiisu sidaa aynu ku muujinay wuxuu noqonayaa dhiibu noqonayaa waxaan haystaa falgalayaal baan ka dhaqaaqayay maxsuulna waan tagayay laba waddo oo kala duwan baan maray waddo dheer oo ka kooban saddex reaction
iyo wada ka kooban hal reaction oo kaliya ta barad kale sambulkooda waa kan carbon iyo hydrogen iyo oxygen inagoo haysana oo aan doonayo inaan gaaro carbon dioxide iyo biyo ayaa waxaan mari karaa laba wado kala duwan baan mari karaa inaan markiiba gubo oo ay soo baxaan mas'uulkan doonayay iyo inaan falgeliyo marka hore labada hore carbon iyo hydrogen oo misayn soo baxdo aan misayn gubo oo tan ay soo baxdo carbon dioxide iyo maxay carbon dioxide iyo biyo ay soo baxaan Hesislow markaa wuxuu ino sheegayaa Intel Bit Change-ka wadada koobaad waa wadada aan kaga dhaqaaqay falgalayaashayda ee uu reaction dhacay Intel Bit Change-kiisu A yahay ee haddana aan sii dhaqaaqay reaction kale uu dhacay Intel Bit Change-kiisu B yahay ee reaction saddexaad wadada ka kooban saddexda reaction ayaa waxaynu soo bixinay inay tahay root 1 wadadii koobaad Hesislow wuxuu leeyahay markaa wadada koobaad Intel Bit Change-keedu waa Intel Bit Change-ka A B C saddexda marka la isu geeyo waxa uu leekanayaa Intel Bit Change-ka wadada labaad Intel Bit Change for root 2 Intel Bit Change-ka wadada labaad Intel Bit Change-ka wadada koobaad waxaan soo sheegnay waa A plus B plus C waa saddex reaction ba dhacay wixii aynu bilowgii haysanay baa falgalay waxa ay soo saareen mahsuul intermediate ah oo aan ahayn mahsuulkii aan doonayay ee aan u socday wixii baa sii falgalay hadana inoo soo baxay waxa inoo soo baxay anada product intermediate ah finally waxa inoo soo baxay inu gaadho wixii aynu doonaynay dabeytada waxa ay noqonaysaa Intel Bit Change-ku sida uu Hesislow inoo sheegayo Intel Bit Change-ku waa uu ka madax bannaan yahay it's the same macnaha waa isku mid whatever route is taken from wadda kasto aad qaado adigoo ka dhaqaaqaya falgalayaasha oo tagaya maxsuulka provided waa bishart the initial and final conditions are the same inay isku mid noqdaan conditions-ka inaan waxba laga bedelin marka aynu marayno wadada koobaad iyo marka aynu marayno wadada labaad inaan waxba laga bedelin conditions-ka hadday conditions-ku isku mid yihiin Intel Bit Change-kuna isku mid buu noqonayaa maadaama laga dhaqaaqay meel isku mid ah oo la doonayo in la tago maxsuul isku mid ah ama meel isku mid ah Intel Bit Change-ka wadada koobaad wuxuu noqonayaa waa A plus B plus C ayaa waxa leeganaysa Intel Bit Change-kii wadada labaadna waxa uu noqonayaa D marka Intel Bit Change-ka wadada koobaad ayaa waxa uu leeganayaa Intel Bit Change-ka wadada labaad ilaa waxa inoo yaala halkan inuu Intel Bit Change-ku ka madax bannaan yahay wadada la maro iyadoo laga dhaqaaqayo from the same reactants oo la tagayo to the same products provided the initial and final conditions are the same Hesislow wuxuu inaga caawinayaa markaa wuxuu naga caawinayaa reaction formation ah oo aan lahayn nidaam tijaabo oo lagu soo saari karo Intel Bit Change-kiisa kuwaynu sharaxaynay for example waa sameyntii misaynta marka la doonayo in la sameeyo misayn lagama sameyn karo curiyaal falgalay carbon iyo hydrogen la isu geeyay inoo soo saarmayaan misayn haddii la doonayo in la sameeyo isanool in la soo qaado carbon oo loo geeyo hydrogen oo loo geeyo oxygen inoo sameyn mayso isanool inoo sameyn mayso waxaa jira habab kale oo lagu sameeyo ayaa jira reactions-ka formation-ka ah ee aan lahayn nidaam tijaabo oo lagu soo saari karo Intel Bit Change-kooda ayaa waxay naga caawinaya Hesislow inaan soo saarno Intel Bit Change-kooda oo sidoo inooga caawinaya halka waxa inoo yaala afar reaction baa inoo yaala waa reaction Intel Bit Change-kiisu A yahay midu B yahay midu C yahay iyo mid Allahumma salli ala Muhammad uu D yahay saddexda reaction afarta reaction aan iraado haddii saddex kamida la yaqaano if three haddii saddex of these Intel Bit Change saddex kamida Intel Bit Change-kan if three of these Intel Bit Change are known haddii la yaqaano saddex haddii la yaqaano ka afraadna waa la soo saari karaa the fourth The fourth can always be calculated. Ka afraad waa la soo saari karaa. Afar reaction baa inoo yaala. Afartaa reaction haddaynu saddex kamida garanayno. Haddaynu A garanayno, oo aynu C garanayno, oo aynu D garanayno, waxaan la soo bixi karnaa B-da. B baan la soo bixi karnaa. Reactions-ka formation-ka ah ee aan la soo saari karin Intel Bit Change-kooda ayaa waxaa la dhex geliyaa reactiono la garanayo maxaa ku wadaa Intel Bit Change-kooda oo ama gubasho ah ama Allahumma salli ala Muhammad reactions la soo saari karo oo nidaam tijaabo leh ayaa la dhex geliyaa waxaanu qaadan doonaa marka tusaale
inaad tusinayaa sida aynu la soo bixi karayno reaction formation ah inagoo isticmaalayna reactionna kale inagoo isticmaalayna. Marka haddii saddex reaction aday meesha inoo yaalaan oo aynu laba garanayno, waxaynu la soo bixi karnaa ka saddexaad baynu la soo bixi karnaa. Haddii ay shan inoo yaalaan oo aynu afar garan karno oo ay afar leeyihiin macnaha nidaam tijaabo oo lagu soo saari karo interview change-kooda, ka shanaadna waa la soo saari karaa iyadoo la isticmaalayo hesislowga. Haddii afar reaction inoo yaalaan oo aynu saddex garanayno, saddex haddaynu haysano oo ay leeyihiin nidaam lagu soo saari karo interview change-kooda, waxaynu la soo bixi karnaa ka afraad inagoo isticmaalayna hesislow. Waxaynu xiisada inoogu xigtaa waxaynu soo qaadan doonaa tusaale inoo muujinaya hesislowga iyo sida loogu shaqeynayo. Xiisadeennana waxaynu ku daynaynaa intaasaynu kusoo koobi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mugdigi ka mayday.